madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa maanta degmada cadaado uga qayb galay munaasabadda xuska maalinta deegaanka adduunka oo sannad kasta loo dabaaldego 5 bisha juun taas oo ay soo diyaarisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka galmudug iyo xildhibaano ka tirsan guddiga bay-ada ee baarlamaanka soomaaliya wafuud ay hogaaminaysay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada cadaado gaar ahaan beer ku taalla duleedka magaalada oo lagu xusay maalintan guddoomiyaha degmada cadaado iyo xubno kale oo dadka deegaanka ah ayaa munaasabadda ka hadlay ugu horreyn waxayna ka mahadceliyeen sida ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada u soo agaasintay xuska maalintan oo lagu qabtay galmudug xildhibaanada federaalka kuwa maaragtay state-ka guddoomiyeyaasha gabdhaha ikhyaarta odayaasha dhammaan inta mudan maanta nagala soo qayb gashay kulankan ujeedkiisu ahaa in la arko oo marqaati laga noqdo cadad dhir ah oo ama beer warbixinteeda ay dadka bixin doonaan oo halkan ku taala inay maanta marqaati nagala soo noqdaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin annagana sharaf bay noo tahay inaad waqtigiina aad nasiiseen labana madaxweyne ku soo dhowow beertan oo aan ogahay inaad xog badan ka haysay waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada cadaado cadaada idinkaama xigto mudane madaxweyne halkan maanta waxaan ka xarig jaraynaa beertan weyn oo 200 kun oo geed ka badan ay ku beeran yihiin oo iskugu jira geed mirood iyo calafkii xoolaha iyo geedaha kuwii la harsan lahaa intaba una diyaarsan inay galmudug oo dhan distribute gareyso oo siiso geedaha siiso u qaybiso ahna meel ku habboon isla maantana haddii alla idmo loo dhagax dhigi doono eelkii beerta ay ku waraabi lahayd waxaan rabnaa beertaani inay noqoto mustaqbalka meesha soomaaliya oo dhan dhirta laga siiyay haddii alla idmo galmudugna hadda ilaa 11 degmo oo galmuduga ayay dhirta siisaa waxaan rajayn doonaa inta dhimana inay gaari doonto kadibna heer soomaali ama heer caalami ay noqon doonto waxaan rabnaa inaan munaasabadan aadka qaaliga u ah uga mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kuna soo dhoweeyo degmada cadaado xildhibaan cabdirashiid xidig xildhibaan maxamed jeego iyo xildhibaan cabdiraxmaan moobileyn oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya isla markaana ka qayb galay xuska maalintan ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalintan iyo in la ilaaliyo deegaanka ay u leedahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug waxay tahay farxad gaar ah sidaas oo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda federaalka ee deegaanka iyo cimilada oo heerkan soo gaarsiisay maanta in cadaado noqoto meel cagaaran sidoo kale kambaniga saaxiibkay xildhibaan xidig sidoo kaleeto waan u mahadcelinaa wasaaradda deegaanka ee galmudug sidoo kaleeto doorkay qaadatana waa uga mahadcelinaa xildhibaan xidig kambanigaaga beertan uu sameeyey waxaan rabaa sidoo sareer cadaado qayb ka mid a waxay iga codsadeen inaan gaarsiiyo geed la yidhaahdo hadduusan ku beernayn meeshaan quula geed la yidhaahdo waxaa la yidhaha lagu soo beero annagu beer ahaan waxaan samaynay inaan tababaro beeraley kale oo yaryar aan gaarsiino meeshaan geedo keliya ma aha ugaadii la leynayey ama caradhaysay ama baabaaysay waa xanaanaynay intii tabartayadaa waa la arki doonaa calafkii waa beeray oo xoolaha in aan mustaqbalka u diyaar garowno dabcan dadkeennu hadda waa xoolo raacato laakiin aan xoolo dhaqato ka dhigno oo qof waliba uu beertii iyo xoolihii isku lahaado ayadana waa lagama maarmaan mudane madaxweyne waqtiga oo kooban waxa aan rabnay inaan dhahno waa fara badan yihiin laakiin waa soo koobaynaa waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dowladdaada iyo shacabkaaga iyo guud ahaan reer galmudug oo dhan annaga waxaan ka soconnay guddigii bay-ada wasaaradda aana soo dirtay waan ku faraxsanahay maanta inaan joogno magaalada cadaado waa maalintii igu horreysa aan imaano waxaan leenahay inshaa allah magaalooyinkan laha ku daysan cadaado waa la qurxiyey dhiraa ku beeran nabadii amni baa ka jiro
مركم علينا شراق المدو إن شاء الله نصيب الذين مدحوين في عنا واقبتين ما شاء الله وزير الدالايو وزارة بيادنا وحلينا أيضا وما صنتها وزير الدهو شقبتي أقسمها وزارة الديغان كي يسبدل كعمل لذا حكومة الفدرال كصومالية أحمد محمد يوسف يوزير كالديغان كقل مدوب سعيد سياد شروع أيا كه اللي حالة الديغان كي يسبدل كعمل لذا تاس أو أه مرحلة دوني دان أردن سامين كل هادا يغو بلشد أغد ديغي إن أي كغيب قاتان نباد قور كالديغان كي سيدا جريستا ديرتا وحنا لكم جوغنا حسكا معلين تالديغان كي oo ka socota adduunka oo dhan daafaha caalamka oo dhan oo la xuso maalinka 5 June oo maanteeda aynu taaganahay arintan waxa ka socota dhamaan Afrika dhamaan Europe iyo dhamaan America iyo dhamaan Asia Australia markaa wax guud oo qaramada madoobayna ay wasteeyeen maalinkan inuu dadku dib u xasuusto deegaanka ee aynu ku noolnahay iskuuladii geedaha aan ku abuurnay ay badbaadaan oo ay noolaadaan inaan siinayno waxbarasho free ah annagoo la kaashanayna taladaada iyo talada dawladda dowlad goboleedka Galmudug iyo midda federaalka waxaan codsanaynaa si gaar ah inaad arrintaas nala hirgeliso oo aad ballanqaadkaas nala xoogeyso si geedaha loogu dhigeedka abuurkiisu macna male laakiin inuu badbaado oo geedku noolaado ayaa macna leh مدحوينها قلمدوك أحمد عبد كاري قورغور أيا او دنبينتي صوحيري مناسبة نلوح سيه مالينت الديغان كأدون كأوكو بيغان شانت بيشة جون ساقو وسارد الديغان كيس بدل كعملادا اي حكومة دا فدرال كصوماليا ايا وسارد الديغان كقلمدوك ومهد عليي ان اي سنت كان وحشان ان مالينت نلوح سو قلمدوك ان هل كان مالينت نلوح قبطي شرف وين بيموتا وحاسنت ياد ياد ومهد علينا dadka reer galmudugna aan weeray joogay isku bogaadeen in loo doortay hadana in lagu qabto maalintaas galmudug lagu qabto oo loo doortay degmada Cadaado waxa la leeyahayna waa fursad weyn oo aan helnay oo ku guuleysanay oo aan isku bogaadeenno waxaan maalaynaa maalintan ama hawshan la dagaalanka nabaad guurka أنت كستا أو بعرف جيزتي وعارف لك أنا سجارة روح وسوم هالأمية كم بنيجا هذا بيرتان يو لينتان يو مش على يقي بيجي أو لقى وسعيد جد بيرتا فرح بطن كشقي يجي هذا اللي يبرح دي سنة هذا ما تنتين ده في عبد بس بوجسين وأنا كنت بعدين وأنا كيف تاجنا محمد صافي سنة شبل تي في مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لا صعدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة